قدوميها قلها الدقان كي دقمد الشيخ أهنا ماير كي دقمد الشيخ جنر اسماعيل حسين علي وي ويليان قار كمد حلبانا دا قلها الدقان كي دقمد الشيخ يسدو كلا ماير كحيان كي دقمد الشيخ محمد فارح أحمد يسدوها وسارد عافمات كي دقمد الشيخ اسماعيل عبد الله علي يسدو كلا أقسمها قود عسبتال كي دقمد الشيخ أي واحا يسيو ذكير أولا قح دقان وار عصب oo yelan doono isbitaalka guud ee degmada Sheekh Warka soo noqon doona warka caruurta oo aan hore u lahayn isbitaalka guud ee degmada Sheekh oo laga dhagax dhigay isla gudaha isbitaalkaasi degmada Sheekh oo ay maalgelintiisana ay leeyihiin maamulka dawladda hoose ee degmada Sheekh oo warreena waxa halkaas ka hadlay isduuha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh iyo masuuliyiin kale waxaan hadaladoodi kamid ahaa runtii waxaan soo dhaweynayaa warka loo dhagax dhigayo fulinaysana maamulka dawladda hoose ee runtii waa wax loo baahnaa wana ku bogaadinaa saa fiican maamulka dawladda hoose noo garab taagan yahay saaka waxa weeyaan in halkan isku nimin la dhagax dhigo ee waar caruurta oo muddo dheer loo baahnaa ee kaas oo waar weyn weliba ee ay meel dawladda hoose ee waanaad ugu baahnaan ee soo dhaweynaa assalaamu alaykum waraxtullahi wabarakaat sahar loo sheegay saaka waxaan dhagax dhigaynaa ama bilaabaynaaba warki arurta oo lagu korinayo isbitaalka isbitaalka ilaa iyo laga bilaabo 4-6-dankii mar qodo sanadkan muxuu ha sanadkii muxuu ha shanaada lagu daray intay warka dumarka ayaan kordhintii dhamaad labaad ku sameeyayna waxaanu doonayna waxaanu ka mid yahay mashruucnu mashruucyadii aanu sanadka qorsheynay hadaan hay golaha deegaanka ee nagu hoggaaminayay maayirka degmada halkan waxaanu ku taagnaa aqlabiyadii golaha waxaanu aan u igmanay inuu ugu hoggaamiyo maayirku wax qabadka degmada si wanaagsan u wada waxaan doonaynaa dadweynaha degmada Sheekh inay wax qabadkan iyo wax qabyada badanba ay iska rab taagaan wixii kaga aadan dal iyo dibadda wixii jooga ay ka qayb qaataan waxa kamid ah waxa uu baahan yahay isbitaalku qaybta shisha waxa la saaray jingadii uu daruuray sabadu waa 6 sano dhisnayd xagga dambana uu yar daruuraa marka waxa hadan hadda oo hadan nagu ka qaabilo waxaan doonaa dadweynaha degmada Sheekh dadka u dhashay damadaha jooga madbada jooga in ka qayb qaataan iyo dadkaas jingada oo waxaan joognaa dhagax dhigii ee isbitaalka caruurta oo ay maal gelinayso ee degmada Sheekh ee ka gola degan ahaan waxa la kowsanay wax qabad kan buuqda degmada insha Allah taala kana wuxuu buu kamid yahay wax qabadyadii hore aanu degmada ka hirgelinay insha Allah taala waxaan ku soo gabaabinayaa in yani dadweena degmada Sheekh ay nagal qayb qaataan daruurta oo xilibaanka hore sheegay iyo wixii contribution ah ee isbitaalku buuqdo oo maxay mashruuc ah in warka caruurta kaaso cabirkiisu yahay 24 mitir iyo 40 mitir waxa weeye wuxuu ka mid yahay wax qabadka degmada aanu ka qabanay in badan baan wax qabanay waxna loo doortayna waa inaan wax qabanno taasoo nagu hoggaaminayo maayirku sida hore uu sheegay xildhibaan caydiidna waxay noo haray waa dadka isbitaalka uu kaana de waxa weeye sheekh qornan buu u furay oo open uu contribution kiis aan alxamdulillaah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin ilaahay baa mahadle aan saak halkan waxaan isugu nimay inaynu dhagax dhigno aan isbitaalkii caruurta ama qaybti waardkii caruurta oo de kamid ah dhaqtarkeenii weynaa hore waxa halkan ay uga hirgalay oo dhaqtarku waa dewa general treatment ee waxaan hor u dhisnay oo dhaqtarku dhisay qaybtii hooyada ama dhalmada maanta halkan waxaanu dhagax dhigeynaa qaybtii dhalaanka runtii laba mashruuc oo kala fogaanayna maaha qaybta star la sheegay waxaa hirgelinaysa dawladda hoose waxaanu ka kooban yahay 4 maqsin oo runtii aynu rajaynayno inuu daboolo ama uu moogtay kaabo baahidii caruur dhalaanka ee degmada oo dhan. Walxamdulillaah rabbil caalamiin saaxiibana ay iga horeey sheegeen. Waanu dhagax dhigeynaa waana bilaabayna hawshiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid naga kafeeya ama naga daboolo baahidii aynu dirti u dhisnay. Guntiya gabagabadii waxa halkaas isaguna ka hadlay maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali kana warbixiyay dhismaha warkaas cusub oo yelan doono isbitaalka guud ee degmada Sheekh ee caruurta waxaana hadaladiisi kamid ah ee saaka oo tahay maalintiina 7-da bisha 2-aad 2023-ka waxaanu bartanka dhagax dhigayna hadii lahay ka dhigo warkii ee dhallaanka bariatric ward oo lagu soo kordhin doono isbitaalka degmada Sheekh
isbitaalka runtii waa isbitaal baaxad weyn waa isbitaal u adeega degmo ballaaran oo xukunta 24 tuulo waa isbitaal u adeegaya dadweyne fara badan runtii ee waarkan aanu saaka dhagax dhigayno wuxuu baahi badan u qabay isbitaalka in badan een waxa ka sii horeeyay oo la fuliyay in waarkii in umulisooyinka ama hooyada een kana wuxuu noqon doonaa hadii ilaahay ka dhigo waarkii dhallaanka aan bilaatir waarkii ee waxaana fulinaysa in doodo hoose degmada sheekh isbitaalku wuxuu leeyahay 24 xabo solar ah waxa ka xumaaday baytariyadi een wuxuu u baahan yahay 3 baytari 3 ka baytariina insha Allah ta'ala inaanu hubaadi doono sidoo isbitaalku isku filnaado oo uga marmo ilaalkan shirkadaha private ka ay bixiyaan qodobka saddexaad ee isbitaalku u baahan yahayna waa talaaga dimidka isbitaal degmo oo inta leeg وبلشين طالب وادهيجيا او ان لاهين تلاقا ديميد كان رنتي واد عبد الكريم عيسى عبد الله استجي تلفيشكا عالمي جاي عودكا بريق افريكا دغمدش